caweysnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba halkani waa waxle media 24 maalintu waa isniin waana 4-ta bisha 11-aad sanadkuna waa 2024 waa idaacaddeenni habeennimo ee aan wararka iyo akhbaarka jira oo dhan idiinku soo ururin jiray daawadayaal waxaan barnaamijkan caawa ee aan rabo inaan idinku soo ururiyo warbixinaha ku saabsan wixii maanta aynu meelo badan ka maqalay ayaan rabaa halkan inaan idinku soo ururiyo ugu dambeyn iyo idaacaddeenni caawa weli waxa aynu daawadayaal warbixinaheeda wadnaa deegaanka degmada qorlugud oo colaadi ka taagnayd islamarkaana iminka ilaa maanta arrimo isyara khilaafsan laga sheegayey taasoo aan rabo xogteeda dhabta ah inaan isiiyo marka ugu horeysa daawadayaal halkaa waxaa loo tegay oo aynu ognahay waa guud ahaan difaac qaran gaar ahaana difaac deegaanka weerarka uu cadowgu maalin walba kusoo yahay taasoo markaa sidaad ogtihiin somalilan iminka ay doorashooyin ku soo foolleehay yihiin isla markaana ay arrimaha siyaasadda lafteedu ay noqotay mid xasaasi ah oo bulshada reer somalilan sidii loo kala jiidan lahaa iyada lafteedu qayb ka ah taasa waxaa laga yaabaa daawadayaal inay dhalisay xoogaa mucaarad iyo muxaafid oo loo arkay in wax la kala jiidanayo marka maanta war baa soo baxay la sheegayo in maxaali aad arkayseen oo saxaafadda wareegayay oo dad ay buunbuuninayeen kaasoo aan sida uu yahay waxba uga jirin waxa uu ahaa war ku saabsan in wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed rasaas lagu riday isaga iyo gaadhigiisii isla markaana dusha laga saaray beesha walaalaheena garxajis ee gurmadka ku tagtay magaalada qorlugud arrintaasaa aada iyo aada loo buunbuuniyo saxaafadda loo wadwaday iyadoo dad badani gudaha iyo dibaddaba cadowga dibadda iyo dad gudaha ahiba ay siyaabo fara badan uga faa'iidaysanayan waqtigana aan loo baahnayn in bulshada halkaa isugu tagtay qaran difaac qaran iyo difaac hiil walaalba isugu tagtay inaan xasarad iyo xumaan la dhex dhigin marka daawadayaal arrinkaa maanta halkaa ka dhacay horta marka ugu horeysa tuhunkii maxaalaya sidii wax u dhaceen beesha garxajiis waxay ka bixisay xaal xaalkaasoo iminka aada ballaan idin yara daawasiiyo sida wanaagsan ay uga hadleen way taagani wixii laisku lahaan baan meesha ugu loo maray ninkii aan taa fahamsanayn berina waa laysu baahnaya ee waa yeel kadii taas waxna lagama kuma dhex jiri karaan waxna marna waa iska kafta marna waa run markay ruuxu timaado dadku wuu isu baahnaya weligeed basase laysu gurmanay laysu soo laakiin ma aha sida dadka qaar u dhigayaanay leeyihiin waladani waxay ku soo guurtay siyaasad maaha annagu badda waa u baahannay marka kugu dhacaan in waxba doon timaado waa waxaan leeyahay waan ku celinayaa magacaaba hadday tahay garxajiis ragcida galaa ina waa fadhiyaa imika arrintaa yaray meeshaa ka dhacday khaladkeeda annagaa leena lagama laha xaal qabiilaan ka bixinaynaa anaa bixinayo dhaqankayga marayaa bixinaya madaxdan ciidankaa bixinaysa kaalibaa naga ahaanaysa lagu sii wliba adugu naga ahaanaysa deed gufti madaxiisa ahayd iyo ciddii kale ee dee ka xumaatay waanu ka raalli gelinayna sida waxaa loo dhigay deemka dhulkii lagaa soo hadlayana maaha nin mas-uuliyiin ma joogina waa naga maqnaayeen mas-uuliyiintii ciidanka sidoo ka maqnaayeen dadkuna waa dad laisusii ururiyaan iskare ciidanna maahayde waa maleeshiya wax meesha jooga intaa yare saseegaa baa dhacay waa raalli gelin qabiilaan ka bixinaynaa oo mid dowladeed baanu ka bixinaynaa oo mid qaran baanu ka bixinaynaa raalli baa nagaga ahaanaysa ilmaada rayaalo abtiyaalo arrintaa raalli baa nagaga ahaanaysa waxaa yeelay maanta dhacay asalaamu calaykum raxmatu waa tahay daawadayaal waxaan jecelahay in aad xoogaa ka bogateen inkasta oo kiliibku uu yahay mid aad muddo xoogaa codkiisa inuu gaaban yahay laakiin muhiimaddu ay ahayd uun in halkaa wixii kama ahaa ee ka dhacay la iska dhaahiyey layskana raalli geliyey wax la sii wadwado oo laga baycustirayana aanay ahayn sidoo kalena aad dareemi kartaan furin dagaal oo qof waliba uu istaanba yahay
إن سكما محل إذا خلط أدعى كرب أو محل إذا ما دام عن يدك يديكان كيو إن إسود قرنا إنه أري دين عن محل إذا كأنا كتشرين محل إذا إن حل كان يعني إن دي الله يسأغون صدق مرك قف إن حبض رأي مر والبع دعس وعذبه وكفى يدي سنة ثالث أيا واحد سببته إن محل إذا يقول متك جرح تيس ميل أي فريان سيد الله الشيخي وسيرك أو سيد صوب وقعي حبذي كجسور العلي عيد الله لعيد حبذ داس وحي شيء مشرت الحمد لله رب العالمين عيد كل محل هذا كل باتوتين مشرين سيد أقول عندنا وحي سيد كما وانا اللقى وراحض لي وسيركنا إلا حد ما بقى وسيفار فان أرك أسوء وحون حجيسة كما هاي نوات غانين وسير محمد كاين وانين نبضيات وانش علين وحكستو يساكو العائن عيدي أي درتي أما يسوكو دعضو أما أي انقريسة حضركو كانتو أريكا هذا الهل كيسا اللي قبوتي منع هين وحكو تلقاله هو عيد لوغو تلقالي ووسير كي يوفتيس لوغو تلقالي وسيدا أي وركو نوسو قاريا وحاكي سيدا كما كدب نوا يسوان أكسن بالاقي يلا أريكا سنوو دماغ أريكا أي آدي آد أركيسين إن لوغو دودي أو لدوني إن حماسة بي حسرت لغا سمايو وحان كدقينا ولا ليال قوبت اللي شوغا واق قوب عدو عدوغا محاليه دولانكا كسو آهنا إن آد داقت ومحاليه كفايد يستقو فرطان وحدنا هو برشادة كير سوالان بوتشتا مجرتو عدوغا دولانكا يستقو ينا واقه وحيو إن أغم مغلص سيدو دوانا هو وضوضو وسيدو دوانا هو قبايا بشتريو ووحو سليه واتشاني ستكفايد يستقرتو لكن gudahan bulshada reer Soomaaliland ee isu gurmanaysay walaalaha maxalli ah difaac qaran iyo difaac deegaan ba ka dhaxeeyo inay arrika wadoodaan oo ay maartay bulshada halka joogta ee guuna ka dhaxeeyo ee doonaysay in maartay ay isu wada jira hawshooda wataan in ay arrika uga dhigan mid lagu sii wado waxaan leenahay ka digtoonaada xaalad balaadeed baa lagu jira in meesha la joogo waa dad dareem kareysan عندنا دنو معها إن وشيوك على الدوان أو ذلك سيك على فجية إن أركها الله جوهرهم وين ترسلنا هيدا وضيال إن ماش استجدة سياسة ذو كتره ثانا أي محل هذا ضد بدن كمان إن وقفها إذا استان أو أي محل هذا وقعد لقان مال إن حالة ذلك ما تشوفه يقلب تود أنا دقينا شو ما تشوفه وحنا يعني أركها سي وحكي بتشيران لكن وحنا قرينا إن أرث السياسة أي تاجن تهاي taasina ay marar badan eeyeen u abuuri karto iyadu shaki ay abuuri karto sida darteed in badan waxa ku taliyay in mar walba laga fogaado iyadu oo aynu ku jirno difaac qaran in xaalad siyaasadeed halka laga hadlo ama loo tumaba takaliya lagu baabiin karaana marar badan buu ka digay in shakiyada loo kala imanin waxaan uga digay in dadka siyaasadda ku lug leh xukuumadayda ay mas'uuliyad ba saaran weyn dareen kareena مسؤولية غرام باسارن مسؤولية ديغان باسارن دلخا إيو مسؤولية ديسا إلا إمكا حكومة دا مدحوين موسى بيها عبدية عيادة عانتا كوهيسا وسير محمد كاهنة ووسير كي أرمها بودا هي أمنية ويساقنا حل كارهو أرمها كوصاب سن باسارن سيدا درتيد وانو كترين كرا وانو كمحل ليلة هذا يعني كأرمين كرا لكن إن قودهان أرمها السياسة دا إسلحيا عيادة كشكو كلابوريا إن آدي أدلوغ een waxa kale oo ku talinaya runtii beesha deegaanka iyaga ee colaadda gaarka ah ay haystay maantana xukuumad iyo shacabba la rabo in loo gurmado waxaan leeyahay xil gaar ah in saaran bulshada inaad magaraysa kala in dhaweysataan iyo inaad kala maxalli ah in siyaab ay muuqato inaad iyaga laftooda dadka haday xukuumad tahay iyo haday maxalli ah in walaal idin soo gurmaday tahay inaan marna idinka ka muuqanin inaad kala dhaweysanaysaan inaad isu jiidaan inaad meesha ka saartaan xaalad siyaasadeed oo ama cod ama dangaar lagu kala siidanayo waa xil idinka ka saaran xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyadiisa iyo ilaalintiisa iyo u gurmadkiisa wada saaran sidaa darteed dawlad ahaan iyo taladeeda iyo gurmadkeeda iyo maxaa la yiraahdaa ciidankeeda midna lagama maarmi karo marna laga maarmeynin in si ugu quruxda badan ee dhinac walba uu ku qanacsan yahay ee aan marnaba u dhalan karin tuhun ah in dadka halka isugu tagay iyagu ay dad kale shakisan yihiin
وأنا ديدك حل قاري ديك ساري هاي وأنا أجن هاي وما أنت هلكا إن عرفت هسي أصدق إيه ودي غلوا ولا إسلام هاي إن ما جرني سائل دي شعب هلكا شو قعدك وذا كلا تيت أيا لقيا وإني إيه أبورتو إني أبورتو محلي له ذا إن كلا شكي وحن سو أجن هاي إني عدو جميل قصو وتشيدنا وحن أجن هاي إني إنه قرن كينا يدل كينا يديان كينا يدت كينا ما بضع إلى عشان إنه إيه عدو اللي بنا أي كت هاي سيدا عفلا يو إن أي كت هاي محلي له ذا إني een daacadka tahay in qaranka iyo deegaanka iyo dadka shacabka ay maalin walba ee tignikada lagu soo wareerayo in ay ka difaacdo sida darteed waxa loo baahan yahay in guud ahaan la maxaa la yiraahdo laga midaysnaado arinka in bulshada halka joogta ay tahay mid walaal ah oo aan marnaba ka muuqanin ee maxaa la yiraahdo tafaraar cadawgu ka faa'iideysan karo ee dhalinyarada runtii ee saxaafada hadii jeer wax soo bandhigtana waxa leenahay ee walaalayaal ama adeerayaal يعيد كسر هذا السبب كيف هذا وح عدو أركي كرو إن حالي هذا وكثير حلك كلف وعش وإنه أبن هاي كلف وعش كم تشلو إن قف ولا بوح كياني دفاع غرن أريد السياسة دوينا سامينا سا وح كياني اللي قبل بادي كرانا وإن عيد كسر السياسة كهذا لسا فرح أي كرب حلو وأنا مر نوا سياسة كهذا وحن أركي يي إن حالي هذا مستف وحدت وهذا يي وقف حالي هذا رحتي afka uu ku hadlayna aanan u arkaynin mid deegaanka danu ah sababtoo ah waxa uu yiri waxaanu nahay awalka isbeddel doonka ah uu musharaxa u yahay Cabdiraxmaan Ciirro waxaan filaynaa halka cid kasta oo tagta inay tiraahdo waxaanu halka ku nimi heel walaal waxaanu sidnaa walaaltinimada asaanu sidnaa hebel baan noo sharxan iyo hebel baan noo sharxan midna lagaba filaynin taa laftiid waa arrimaha ee siyaasadda ee ku saleysan ee si kala fogeynaya dadka halka jooga kala shaqo ku abuuraya qof waliba inuu dan u tagi waayo Mustafa iyo cida la socotay iyo cida maxaa la yiraahdaa arrinkan ee ka gudoontayba aad baan ugu xumaanay in ay kaga hadlaan oo waxay hadduu ku tagay halka walaaltinimo inuu yiraahdo aniga oo ka wakiil xataa beesheeda dawo oran kara waxaanu garanay inaan waxaayo waxa halka keeno laakiin annagoo awalka isbeddel doonka ah محل إلى هذا عبد الرحمن عيسى نوشر الحياة هاي وحن هل كان كان يوحى وحى إلى تهاي إن يتهاي تا أن مر والبا بلشد وجد يعني أنا لي أنا هاي هل لقف قعدوا ويد يسيك على قيمين إسا ويد شد على هو بلشد إنك شك كلا جلين إسا أنا وحى الله وحى يدين ترى سامي تكتي أنا ترى هذا بهيب وحى عاد ولا تسلم إنه هو كان تي ويلكم وحى سعد محل إلى هذا يعني أرين دبوا ودو يعني مشرح إيه أرمي كهب نسوا نقلنا نقوى بهيب دينا ترى هذا isaga iyo inta kala midka ah oo dhan waxaanu leenahay halka mar walba waxa muuqata waxa ku tagaysaa inay tahay dan ay aanay ahayn damqasho mar kasta oo hadashaan ka feejignaada intiina dambena inta maxaa la yiraahdaa wax loo geynayo gurmadka u baahan waxa leenahay qof sidaas oo kale idin la hadlayo idinka kala fogeyna bulshadiina iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo dowladiina waxaan leenahay iyagana sidaas cid waliba ka fogaato arrimaha siyaasadda waana waxa maanta shakiga abuuraya ee lagu kala shakiyeeyo arrinka haddii aad meesha ka saartaan waxaan rumaysannahay inay dhinac walba guuli tahay ujeeddada ay leenahay inaan wada gaari doono doorasho iyo maalinteeda iyo hebelka musharaxa iyo hebelka loo codaynayana ee bulsho weynta reer Soomaaliland oo dhan aynu insha Allah u dayno laakiin dadka colaadda durtaalo aad waxyaaba noocaas oo kale aydan mar dambe u celin baan idinkana idinka rasiyeena insha Allah hadii la ka dhigo daawadayaal arrintaasi ilaa maanta sida ay kusoo gabagabay xaaladuna meel fiican bay maraysaa duulaankiina nimankii cadowga ahaana aad iyo aad u soo urursadeen caawada waxa la sheegayay inay afar goobood inay ka soo galaan qor lagu doonayaan waxa leenahay reer dadka halkaa jooga hadday tahay ciidanka qaranka ee idin garab siinaya hadday tahay ciidamadii madaniga ahaa hadday tahay walaalihiidii soo gurmaday inaad wax walba dhulka iska dhigtaan oo aad u diyaar garowdaan cadowga idinku soo jeesa insha Allah haddii Alla ka dhigo waxaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal inaad isku duubni iyo wadajir aynu wax walba kaga bixi karaa hadii Alla ka dhigo wax kastoo aynu aragno inuu waswaas iyo kala shaki bulshadeena dhex gelinayana aynu ka feejignaan oo aynu ka fogaano hadii Alla ka dhigo daawadayaal kayga la socoteen waa Ubax Media 24 habeen isniina bishuna ay 4 November taa sanadkan 2024 markale intaan kulmi doonaa wax idinkaga tagaya daawadayaal sida iyo nabadgelyo.